وزيرك وزارة وحبرشاد يسينسك سومالي لان ايامان تاوحا وكولا لايه شاشر قدون كغلاء قورتيد سومالي لان وكولا كاسي واي ديبتشوكا هايين صحافادو ايامركي وصورد ماضي وعاور باهين تاوغوار بحيا وزيرك وزارة وحبرشاد سومالي لان يسوغو شاقين وشاديد وقوين كولا كاسي ها دوكسيدا غار كالولي يهي وعاوشا قلاها سي دوان هرقيي وزيرك وكوار بحينا يكولا كيو لقا تاشر قدون كغلاء قورتيد سومالي maaliland ayaa waxa wuri wasaaradda iyo iskuulada gaarka loo leeyahay arintooda ayaan kooda hadlaynay qoladaasi iyaga waa u yaraan si hoos u warsadeen waxa ka cabanayaan annagana waxaan dowladda noo soo diray oo noogu sheegayo in cabasho ay ka soo gaadhay iskuulada gaarka loo leeyahay dadka maamula ama dadka leh dadkana aanu u nimaadno guddi u magacaabay guddoomiyuhu ama dhexdiisa laga magacaabay si annaguna noogu fahfaahino xeerka waxbarashada dowladda iyo ka private-kaba labadaba oo isku mid ah xeerarkaasi inaanu uga warrano sida ay yihiin oo ay ogaadaan inay macluumaad ka qaataan iyaguna guddiga ka qaadato ayaanu ka wada hadlaynay waan u sharaxnay su-aalay naga weydiiyeen waanu ka jawaabnay arrintaas halkaas noogu dhamaatay arinta hanti dhowrka baryahanba dhowr beelba wey wasaaradda way fadhiyeen maaha wax cusub way dhammaysteen shaqadooda in yar oo u hadsanayd xafiiska wasiirka ka ku-xiga oo qaar xisaabayaalahaa fadhiistaan waan arkay waa lagu dhejiyey waraaqihii qaar qalin baa lagu gooyey laakiin halkii ugu muhiimsanayd ee ahayd furmu halkuu gelayey teebkii lagu dhejiyey sidiiba ugu dhejisan yahay taasoo ku tusaysa inaan xafiiskaasi la furin iyagiina way arkeen waanay ku qanceen kuwaasi warkoodii ma soo gaadhin mana hayo bibliskan weydiin doontaa iyo ciddii ku shuqul leh nimanka la doondoonayo anu wax waroon ka hayaa niman la doondoonayo iyo cid wasaaradda ka maqan toona ma ogi xamse jaamic xuseen xamse wuu star tv hargeysa